madaxweynaha dowladda soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa waxauu ka hadlay qarax ay wax ku noqdeen dad rayida kaasi oo ka dhacay duleedka magaalada muqdisho wariyahayaga maxamed ciise maxamed ayaa warbixintaasi magaalada muqdisho nooga soo diray qaraxa oo ahaa miina dhulka ku aasneed ayaa waxa uu haleelo gaari nooca hoomeyda oo dadweynaha ay raacaan kaa oo ka ambabaxay magaalada muqdisho kuna sii jeeday degmada afgooya ee gobolka shabeellaha hoose in ka badan shan iyo toban ruux ayaa la sheegay in waxyeelo kala duwan oo isugu jirtay dhimasho iyo dhaawac inuu kasoo gaaray qaraxa oo ka dhacay agagaarka deegaanka lafoolo ee gobolka shabeellaha hoose dadka qaraxa ku dhinta ayaa badankood waxay ahaayeen dadka shacabka ee gaariga hoomeyda la socday iyadoo sidoo kalena dad kale ay waxyeello kasoo gaartay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa u tacsiyadeeyey dadkii ay waxyeelada kasoo gaartay qaraxaasi eheladooda waxaana uu sheegay in ciidamada dowladda ay ku jiraan adkeynta ammaanka sida uu hadalaka u dhigay agaarka la foole jaamacadda la foole baabuuraa ku qarxay dad badanm baabuurcaasi oo rayid oo shacab saaran yahay ayaa meena jidka loo geliyay laguna qarxiyey waxaa ku hintay dad badan oo soomaalia waxaa ka mid ahaa aabba in saddexdii caruurta ahayd oo dala ayaa ka mid ahay dadka halkaan ku geeriyeen oo baabuulkaa saarnaay oo si nabada u socday kuwaas iyo kuwii ka horreeyey oo ficillada noocaasa sameeyay oo dhanba ilaahay abaalkoodaa ka waraabiyo aakhiradooda aduunyadoodan an laa qaribaan leennahay maalintii sabtidii lasoo dhaafay ayaa waxa al-shabaab ay weerar ku qaadeen hotelka naase hablood ee magaalada muqdisho laakiin qaraxaa lala eegtay gaariga hoomeeda ee dadweynaha ay la socdeen ma jirta cid sheegata ilaa iminka محمد عيسى محمود صومالي كيبل تيفي مغدشو